إسرائيل حرر المال على يالن كرا بقول كي بقول ها ولا يالن كرا ولي وين فعلا الله عربان وحيالا بدن أنت نقول شبه هذا النوع بحين باجسته هذا السعودي جا كم ده أو وحيالا بدن أنت أفكار أنت نوع كان استقل لفت سوق النقد أي أجر إن مركان سؤال هذا النقد إن حرر لي على تو مرايكن فرانس إنجليز إسرائيل وح فرق أول حياة مجرد marka laga reebo inaad tiraahdo walaalaheen falastiin ayay dib u geystaa laana taas laga hadlaa muhiim laakiin diblomaasiyadu kuma dhisno yaani hadda mareykanka dhibaato u geystay laana fiir wuxuu burburiyay ciiraaq burburiyay leebiya burburiyay wuxuu burburiyay soomaaliya markuu khaldamay kadibna wuxuu yiri sorry yaani ayaga laftooda madaxweynooda qare bush baa yiri ciiraaq sorry wixii aan sameeyna khald baa la hubki lama helin Barack Obama ayaa wuxuu yiri wixii aanu ku sameeyna xaq waxa ahayd khald Liibiya okay Soomaaliyana waad aragtaaba marka ayagoo saasoo saarnaa dulminayo oo wax Falastiin lagu sameeyay ka badan ku sameeyay leena dad dambaa la tirtiray oo la baabiyay oo Soomaaliya kamid tahay Mareykanka number 1 ka aha inkastoo hadda dhawaanaan soo hagaagayso marka inaad xiriir la yeelato dalalkaas iyo Israa'il aan wax farq u maarko hadii dawladda Soomaaliyeed ay u aragto maslaxad inay ugu jirto Israa'il in la heshiiyo inkastoo shacabka Soomaaliyeed iyo culimada iyo dhaqan ahaan sida aan ku soo barbaaray ay adag tahay in la aqbalo aanu shakhsi ahaan uma arko khalad uma arko marka sooyaalka aan ahayna Soomaaliya iyo Israa'il wax xiriir ma lahayn jirin passport-ka nagana waxa lagu tagi jiray caalamka dhan Israa'il ma ahayn laakiin dacar waxay noo qabatay saa u garab istaagnay waxba ay noo dhimta kaliya waxaanu ma tirin لكن ها إن لما لما أقبله ما أنا أقبلين ما أنا أقبل الدولة فلسطين ولا لها أنا واحد لقوا سمعني لكن حرير إن لا سمعيه ما دام أي أكثر يهين وهذا يعني أكثر وحنك وهذا دبلوماسية ده ما لها جانجوية هذا عالم كم بديهين لبعتنا كوكو كيري كرتو إن أدمروا بكل جاون تراهضه أيضا حتى سعودي ودم بي سعودي هذا أوفري لا تيجي كرو لا سوى نقول كرو إن شعبك الصومالي لا خوخيو ليراهضه إسرائيل لا لما يعلن كرو إسرائيل أنا قدس وانك سور جينا عاصمة اللغة اللي فلسطين بس كله لكن إسرائيل حرر المال على يالن كرا بقول كي بقول ها ولا يالن كرا ولي وين فعنا الله إن لا يشو لكن شخص أهارنا أنا ما دام الدبلوماس أهي ماي إلا إن الدولة دو قلنا سو ماي سيد الدولة دو حد كو تاجن تاي أي أنا كو تاجن لكن هذي اللي بلابو وجبرنمو وهب ونعكسن لقونا تاجن هذا هذا وحقو دم بس الدولة دنا فلسطين مركي غزلة دغاني سمالي هذا هو رماد أنا وحنا كم يادك المظاهرات كهجامي ساسو يته ادو ساس ayaad xirir la yeelnaysa waxa kamida turkiya isagoo diidayo caawinayo turki caawinayo falastiin ayu hadan xirir la leeyahay adduunka saas u socdaa marka waxaad qabtaa iyadoo diblomaasiyadda dunida laga harin hadana walaalaha falastiin diblomaasiyadda maslaxada noo dhaxeysa anaga Israa'il anagu ka hareenin waynaana mar ogolaanin dibka falastiin loo geysanaya aanu ku caawino UN taru ku caawino yaani مدوغ إسلام حاجة دام برشر كسر لكن حرير إن الله يلا إنه هذي مصلحة أي وعرف الدولة دو ولي وزارة أرمية دبدة واحد يبغى يعرفه واحد شرتين نن صاحب أنا عبد الله دولة يراد وكوير اللي يراد أي وده كوا أركان خوخ لا أركان وبعد جينا لقى وزارة أرمية دبدة أي كلام نقطي أرن تاس كمد إسنه يعني إن أي شعب كله قن عنا ما هن واحد مصلحة سومالي ومشرين isagoo waa nin diblomaasi oo gar weli wuxuu ka mid ah ragii waqtigii siyaasad barso shaqeeyay wuxuu ka yara xumaaday say wax yihiin iyo say imaaraadku la socdaan dalka muslimka anaguna aan noqonay far dheerada yaani fiir markii dal hadda wax ka dhacay Soomaaliya anaga u horboodna boormi wax ka dhaceen laakiin anaga maslaxadnadu waxay ku dhisantay maslaxada waxay maslaxada Soomaaliya dhaqaalaha iyo diblomaasiyada aan u baahanay anagu sidaan marka hore Soomaali waa ximaatu diin baa Allah meel ka soo jeego waa difaaciyaasha diinta mana kaarin doon laakiin xirir ma yeelayna danba lagu jirta ha 100% lagu jirta saas way tahayna dawladda ha noqoto madaxweyne hadda kan soo socota noqoto sida uu yiraahdo umba lagu soconaya oo waa khald mucaarad iyo maxaafad marka tayba sida dawladdaadu tiraahdo wali wasaaradda arrimaha dibadda markay dibad noqoto lama khilaafo tusaale waxa ku seenaya in farmaajo aad baa lagu soo horjeeday haddana markay noqotay TPLF markii la dagaalamay waxaan ahaa diblomaasi ugu horeeyay oo tagay waqtiga ugu khatarsanayd lana waxaan fulinayay farmaajo siyaasadeed ma fulinayn siyaasadda dalka u taalo ayaan fulinayay marka waxaan u arkaa su'aashaado maana sugeynin oo erey laakiin shacabka Soomaaliyeed baan ku yaraa ifinaya ha markii safarka kowaad madaxweynaha uu tagay Imaaraadka ayuu guuxan soo baxay
maxay kula tahay in bilowgii madaxweyne xasan sheekh arintan Israa'iil ay suuq soo gashay dawladdina dhowr su'aal laga weydiiyay oo aysan cadeenin arrimahaasi waxa ku yar jirta propaganda waxa qoray wargeys times Israa'iil ayaa qoray waxay qoreen farmaajo ayaa wuxuu la kulmay wafdi ka socda Israa'iil badgeedna uu tagay sidoo kale xasan marka madaxweyne xasan kama heyno farmaajo waqtigiisina kama heyno dawladdu walbana maslaxadeeda waxa ku jirtay inay ismuunbuunsan caalamka Israa'iil lafteed wax laga yaaba inay ismuunbuunayso Soomaaliyan hele Soomaaliya markii la yiraahdo anagoo dawlad la ayaa wax caalamku noo yaqaanaa dadka kaliya oo difaaca diinta hadda anagu waxaan tagnay Yurub iyo Mareykan yaani dadkii masaajid aan ku tukan jirin way ku dhireedeen dadkii aan wadada ku tukan jiray saasan weligana noqonaynaa xijaabka dadkii aan wadan jirin Soomaalida markay arkeen dadkii iska qaawanaa way marka Israa'iil waxay u aragtaa Soomaaliya in ay xiriir la yeelato caalamku inuu muuqdo faa'iido marka joornaalkan aad caan ku ah oo Times Israa'iil ayaa qoray laakiin ilaa hadda kama heyno dawladdu hore kama heyno madaxweyne xasan kama heyno weliba aanu aad baan ugu dhirin lahaa wasaaradda arrimaha dibadda hadii laga fikiro annaga iyo Israa'iil maxaan ka faa'iidi karaa dhinacay ku fiicanto hadaan xiriir yeelanaan ka faa'iidi karaa hadaan xiriir yeelanaan maxay u tari kartaa oo Falastiin walaalaha annaga dhibka ay ku hayso Israa'iil oo dhulkoodii ay ka boobtay maxaan ka qaban karnaa waa wax muhiim ah in laga qabto wax laga qabto si kastoo aan u rafaadsanahay haddana inaan maslaxadanada eegno maslaxadana aan ugu helin karo laanaad waxa la marayaa ilaa 100 sano wax ku dhow waxbana faa'iido kama imaanin dagaalkii shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 10 fariin qoraaleed $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus-kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 124 4 gees kadibna raac tilmaamaha Israa'iil xiriir ma la yeelan karaa 100% ha wala la yeelan karaa wali way ficnaan lahayd carabahan waxyaalo badan oo intay nagu shubeen hadana nooga baxeen ba jirta hadda Saudiga kamid ah oo waxyaalo badan oo intu afkaar intu loo keenay isaga laftiisa uu ka noqday ayaa jirta in markaan su'aashaad u noqdo inaad xiriir la yeelato Mareykan France Ingiriis iyo Israa'iil wax farq ah u dhaxeeya ma jirto marka laga reebo inaad tiraahdo walaalaheen Falastiin ayay dib u geystaa laana taas laga hadlaa muhiim laakiin diblomaasiyadu kuma dhisno yaani hadda Mareykan ku dhibaato u geystay laana fiir wuxuu burburiyay Ciiraaq burburiyay Liibiya burburiyay wuxuu burburiyay Soomaaliya markuu khaldamay kadibna wuxuu yiri sorry yani ayaga laftood madaxweynooda qare Bush baa yiri Ciiraaq sorry wixii aan sameeyna khald bayd luhubkii lama helin Barack Obama ayaa wuxuu yiri wixii aan ku sameeyna xaq waxa ahayd khald Liibiya okay Soomaaliyana waad aragtaa marka ayagoo saas soo saar noo dulminayo oo wax Falastiin lagu sameeyay ka badan ku sameeyay leena dad dhan baa la tirtiray oo la baabiyay Soomaaliya kamid tahay Mareykanka number 1 ka ahaa inkastoo hadda dhawaanaan soo hagaagayso marka inaad xiriir la yeelato dalalkaas iyo Israa'iil aan waxaan wax farq u maarko hadii dawladda Soomaaliyeed ay u aragto maslaxad inay ugu jirto Israa'iil in lala heshiiyo inkastoo shacabka Soomaaliyeed iyo culimada iyo dhaqan ahaan sidii aan ku soo barbaaray ay adag tahay in la aqbalo aanu shakhsi ahaan u maarko khalad u maarko marka sooyaalka aan heyno Soomaaliya iyo Israa'iil wax xiriir ma lahayn jirin passport kanaga waxa lagu tagi jiray caalamka dhan Israa'iil ma aheyn laakiin dad carab maxay noo qabtaan saa u garab istaagnay waxba ina u dhimta kaliya waxna ma tirin laakiin ha in lama aqbalayo mananaan aqbalin mana aqbali doono Falastiin walaalahana wax lagu sameynayo laakiin xiriir in lala sameeyo maadaama ay aktar yihiin oo hadda yani aktar waxaan ka wadaa diblomaasiyadda meelaha jaangooyaha caalam ka mid yihiin dhibaatana kugu keeni karto inaad mar walba kaliga aan tiraahdo ayadoo hadda Saudiga ugu dambeeyay Saudiga hawada u furay la tagi karo laga soo noqon karo in shacabka Soomaaliyeed la xuquuqiyo la yiraahdo Israa'iil lama yeelan karo
إسرائيل أنا قدس وانك سور جينا عاصمة لغة لغة فلسطين بس كله لكن إسرائيل حرير الملا لا يعلن كره بقول كي بقول ها ولا لا يعلن كره ولي وين في عنا الله إن لا يعيشه لكن شخص أهلنا نو ما دام الدبلوماسي هاي ماي إلا إن الدولة دو قلنا إيشو ماي سيد الدولة دو هذا كو تاجن تاي أيام كو تاجن لكن هتيلا بلابو وغوبرنيمو وهب ونعكسن لغونا تاجنا ده هذا وحقو دم بس الدولة دنا فلسطين مركي غزلة دغاني سمالي هذا هو رماد أنا وحنا كم يادك المظاهرات كهجامينه ساس ويت أذو ساس ياد حرير ليالنا سواح كم إذا تركيا يسوقوا ديدا يو عاونا يو تركي عاونا يو فلسطين أيو هذا حرير ليه بدون كساس وصعبة مرك وحط قطع يدو دبلوماسية دريدة لجهرين هذا وراها فلسطين دبلوماسية مصلحة النور حيث أن نجي إسرائيل أنو كهرين وين أنا مرة أقلعنن نبقى فلسطين لوجي سنية أنا كو عاونا يو أنت روك عاونا يعني مدوق إسلام حاجة ده مبرشر كسره لكن حرير إن الله يعلنه هذي مصلحة أي وعرفت الدولة ده ولي بوزارة أرمة دبده واحد ببعركه واحد شرتين صاحب أنا عبد الله دولة يراده وكويرة يراده وده كوضع أركان خوخ لو أركيه وبعد جدنا على وزارة أرمة دبده أي كلام نقطي أرنتاس كمد إسنه يعني إن أي شعب قال لغو قان عناي ماهن واح مسلحات سومالي ومجرين إساقو وانين دبلوماسي وقر ويليبو حكامي دارقي وقت سياد برسو شقي وحو كير حمادي سي وحيهين سي إمارات ولا سعودان دالكي مسلم كأنقونا عن نقوني فرد إرادة يعني في مركي دل هذا وحكان عاد سومالي أنا أهر بودنا بورمي وحكان دعين لكن أنا مسلحات دانا دو وحي كل سنة مسلحات دا سومالي دقالها ee diblomaasiyada aanu baahanay anagoo sidaan markii hore Soomaali waa ximaato diin baa la meel ka soo leeyay waa difaaciyaasha diinta mana kaareen doon laakiin xirir ma yeelanayna dan ma lagu jirtaa ha 100% lagu jirtaa saaso ay tahayna dawladda han noqoto madaxweynaha hadda kan soo socota noqoto sida uu yiraahdo un baa lagu soconaya oo waa khald mucaaradi maxafad markaa tayba sida dawladdaadu tiraado wali wasaaradda arrimaha dibadda markay dibad noqoto lama khilaafo tusaale waxa ku seenaya in farmaajo aad baan uga soo horjeeday haddana markay noqotay TPLF markii la dagaalamay waxaan ahaa dibnaasi ugu horeeyay oo tagay waqtiga ugu khatarsanayd laana waxaan fulinayay farmaajo siyaasadeed ma fulinayay siyaasadda dalka u taalo ayaan fulinayay marka waxaan u arkaa su'aashado maana sugeynin oo erey laakiin shacabka Soomaaliyeed baan ku yara ifinayaa ha markii safarka kubada madaxweynaha uu tagay Imaaraadka ayuu guuxan soo baxay maxay kula tahay in bilowgii madaxweyne Xashiiq arintan Israa'iil ay suuq soo gasho dawladdina dhowr su'aal laga weydiiyay waysan cadeenin arimahaas taasi waxa ku yar jirta propaganda waxa qoray wargeys times Israa'iil ayaa qoray waxay qoreen farmaajo ayaa wuxuu la kulmay wafdi ka socda Israa'iil badgeedna uu tagay sidoo kale Xasan marka madaxweyne Xasan kam heeno farmaajo waqtigiisina kam heeno dawlad walbana maslahadeed waxa ku jirtay inay ismuunbuunsan caalamka Israa'iil lafteed wax laga yaabo inay ismuunbuunayso Soomaaliyan hele Soomaali markii la yiraado anaga oo dawlad la ayaa wax caalamku noo yaqaana dadka kaliya oo difaac diinta hada anagu waxaan tagnay Yurub iyo Mareykan yani dadkii masajid aan ku tukan jirin way ku dhireedeen dadkii aan wadada ku tukan jirin saasan waligana noqonayna xijaabka dadkii aan wadan jirin Soomaalida markay arkeen dadkii iska qaawanaa way marka Israa'iil waxay u aragtaa Soomaaliya in ay xiriir la yeelato caalamku inuu muqdo faa'iido marka jornaalkan aad aan ku ah oo Times Israel ayaa qoray laakiin ilaa hadda kama heeno dawladdu hore kama heeno madaxweyne Xasan kama heeno waliba aanu aad baan ugu dhirin lahaa wasaaradda arrimaha dibadda hadii laga fikiro annaga Israel maxaan ka faa'iido karaa dhinacay ku fiican to hadaan xiriir yeelana ka faa'iido karaa hadaan xiriir yeelana maxay u tiri kartaa oo Falastiin walaalaha annaga dibka ay ku heeso Israel oo dhulkoodii ay ka boobtay maxaan ka qaban karnaa waa wax muhiim in laga qabto wax laga qabto si kastoo u rafaadsanahay hadana inaan maslaxadnada eegno maslaxadna aan ugu heelin karo leenaad wax la marayaa ilaa 100 sano ku dhaw waxba faa'iido kama imaanin dagaalkii shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka adeega Anfac Plus xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah
xirmada halka dollar waxa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed 2 dollar waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed 5 dollar waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed 10 dollar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha